soo degitaanka nabi ciise calayhi salaam uu soo degi doono aakhiru zamaanka. nabi ciise calayhi salaam wuxuu ka soo degi doonaa magaalada Dimashq ee ku taala waddankan Syria. masaajid minaaradiisu ay caddahay oo dhinaca bari ee magaalada ku yaala ayuu ka soo degi doonaa. wuxuu soo degi doonaa xilli ay ku beegan tahay salaad subax, isagoo 2 malag garbaha haysta. markuu saa u soo dego oo masaajidka soo galo isagoo dharkiisii dagaalka wata, ayaa dadka masaajidka musalliinta ah wejigooda intuu masaxo qof walba wuxuu u sheegayaa darajada uu jannada ka galayo. markaasay garanayaan inuu yahay nabi ciise calayhi salaam. xilligaas waxaa jooga mahdiga oo imaam u ahaa muslimiinta. markaasuu wuxuu ka dalbayaa inuu salaada tujiyo nabi ciise calayhi salaam. nabi ciise waa uu diidayaa, isagoo ku sharfaya in ummadda nabi maxamed calayhi salaam salaadooda iyagu ay imaam ka noqdaan. marka salaada subax laga baxo ayuu nabi ciise calayhi salaam wuxuu gelayaa inuu raadiyo masiixu dajaal, beenaalihii weynaa, oo uu soo dilo. masiixu dajaal uu og yahay in nabi ciise calayhi salaam uu yahay qofka dili doona. wuu ka cararayaa intuu ka warwareegi karo, wuu ka warwareegayaa ilaa marka dambe ay ku kulmaan meel la yidhaahdo baabilud oo ku taalla Falastiin. masiixu dajaal waxaa la yidhi nabi ciise calayhi salaam markii uu arko ayuu intuu shiiqoo yaraado cabsi iyo argagax dartiis baa nabi ciise calayhi salaam intuu u yimaado ayuu dilayaa oo ka takhallusayaa. nabi ciise calayhi salaam wuxuu dadka ku xukumayaa si cadaalad ah. inta uu joogo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunka waxaa ku faafaysa amni iyo ammaan. waxaa dhacaysa wakhtiga nabi ciise calayhi salaam uu joogo in libaaxu uu la daaqo geela, carruurtu ay ku ciyaaraan masaska iyo abeesooyinka oo aysan waxba ka dhibin. dadku intay hanti iyo Allah subxaanahu wa tacaala xoolo iyo nimcaye wax walba siiyo bay waxay waayi doonaan qof ay sadaqa siiyaan oo wax ku sadaqaystaan. nabi ciise calayhi salaam isagoo jooga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diri doonaa yuug iyo yamaayuug oo ah dad bini aadan ah oo malaayiin ah oo soo bixi doona aakhiru zamaanka, oo adduunkoo dhan baabi'in doona, oo badaha fuuqsan doona, oo beeraha cagta marin doona, oo dadka layn doona. nabi ciise calayhi salaam isagay inta rumaysay buur ayay ka fuulayaan oo kaga cararayaan yuug iyo yamaayuug. yuug iyo yamaayuug markii dhulka waxay ka samayn kareen oo dhan ay ka sameeyaan oo ay istidhaahdaan wax idiin haray ma laha, bay intay istaagaan bay waxay odhanayaan wixii dhulka yaallay oo dhan waan baabi'innay, waxa samada jira ayaan soo baabi'inaynaayo dilaynaa. fallaarahooda waxaa la yidhi waxay u jeedinayaan cirka. markaasaa fallaarahooda waxaa ku soo noqonaya iyagoo dhiig leh, iyadoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayo. markaasay waxay moodayaan inay soo dileen wixii samada joogay. iyagoo dabaaldegaya oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayaa dixri yar. dixrigaasaa kulligood sanka intuu ka wada galo bay hal mar kulligood wada la'anayaan oo baaba'ayaan. markay kulligood wada bakhtiyaan ayaa dhulka waxaa laga joogi waayayaa qurunkooda iyo bakhtigooda. markaasaa nabi ciise calayhi salaam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryayaa in uu urtooda iyo bakhtigooda ka xaaqa dhulka. markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dayn doonaa roobkaasoo dhaqaya meydkooda iyo bakhtigooda ka dhaqaya dhulka ka nadiifinaya. nabi ciise calayhi salaam maalinkii la qaaday wuxuu jiray 33 sano. dhulka markii uu u soo dego wuxuu ku noolaan doonaa 7 sano keliya. 7 sano markii uu noolaado oo si cadaalad ah uu ku dhaqo dadka, oo diinta islaamka ee nabi maxamed calayhi salaam uu dadka ku dhaqo, ayuu nabi ciise calayhi salaam u geeriyoon doonaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu oofsan doonaa.